بقر أحمد إيمان أو كم إذا مدح دغميت كالسومالي لان أو هرو شاقي إنو مرتقال عسو مدى أفيدي سلطانك قود إي بلوين تا عرب أيا هالكن ورباهين تاكل هادلاي وحا وشاقي إني باقاتي عسو مدى ما أنت أفيدي سلطانك قود إي بلوين تا عرب أو كدع لها هالكن أو هوتيل كمانجا جاردن وحا وشاقي إن علادة باقشادو كتمي حق سلطانك قود إي بلوين تا عرب oo ayagu ay gadaal ka soo sheegi doonaan goorta ay diyaar ka yihiin boqorka ayaa sheegay in ay isaga casuumadu diyaar ka tahay kuna qaban doono halkan oo ah hotel mango garden meeshan fadhina waxa weeyaan mango hotel waxaan ugu talagalnay inaan ku qabano administrative ugu sameeyo suldaanka iyo salaadinta kale Soomaaliland ee aan ku soo maasuumiyeeba marka aniga halkayga dawa ka dhamaatay weena ka dhameed laakiin cilad farsamo halka moogta suldaanka ayaa iska yara timid oo malaha arimo kale ku yara mashquulay isaga ay dib ugu yara dhig igeena yara suugila jumca wixii ka dambeeyayna kula soo hadlay marka saas u meen qotay waa ballanku waa kiyuun macsuumaduna waa tiyuun adam sharafeedkan insha Allah ta'ala waan sameynayaa sidaan horay ugu ballan qaaday weyna dhantahay hudheelkana waan dhamaysanay insha Allah ta'ala de suldaanka ma jawaab ka sugaya de isaga suldaanka ila taliyashiisu waxay ugu yiraahdeen anaga kula soo hadlina jimcaan imka soo socda haddii ilaahay yiraahdo waqtigaana ayaanu cayimina waqtigayu yiraahdo diyaar baanu nahay ayuun baan demoogtahay dhacaysa insha Allah markaa warbaahintana waanu sheegi doonaa salaadinta Soomaaliland iyo marti sharafta kale iyo siyaasiyiin iyo cid allaalay cid daneynaysa inay xaflada suldaanka aan ugu sameyno adeem sharafeedna ka soo qayb gasho insha Allah ta'ala Cabdiraxmaan Chumbo Aerial TV Hargeysa.